warbixin ay daabacday in dhaga soo muujinaysa 188 dadka ugu saboolsan adduunka ay ku nool yihiin dalalka saharaha ka hooseeya Afrika iyo koonfurta Aasiya. In ka badan 1 bilyan oo qof ayaa ku nool faqri ba'an, iyadoo ku dhawaad kala bar dadkaasi ay ku nool yihiin dalal ay colaado ka jiraan, sida lagu sheegay warbixin cusub oo ay soo saartay qaramada midoobay. Wadamada ay dagaaladu ka jiraan waxaa laga soo sheegayaa inay ka jiraan faqri aad u ba'an, sida lagu daabacay in dhagas khamiistii lasoo dhaafay. Barnaamijka horumarinta qaramada midoobay ayaa isaguna sheegay inay jirto faqrinimo aad u darani. Colaaduhu waa ay sii xoogaysteen, waanay sii badanayaan sannadihii u dambeeyey, waxayna gaareen heerar cusub oo khasaare ah, waxayna baraakiciyeen malaayiin dad ah, waxayna sababeen khalkhal baahsan oo nolosha iyo miciishada.